ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble wuxuu galay wejigii labaad ee dagaalka isaga farmaajo iyo fahad yaasiin tan iyo markii uu rooble isku dhigay kursiga la soo boobay ee yaasiin farey oo uu diiday inuu gudbo dhinaca madaxweyne farmaajo waxay cabaysteen dagaal cusub marxaladda koowaad waxay xoog iyo xoolo geliyeen in guddiga xalinta khilaafaadku fasaxo kursiga yaasiin farey waana ku guulaysteen laakiin ra'iisul wasaare rooble oo la sheegay inuu helay caddeymaha sida musuqmaasuqa leh ee loo maareeyey kursigaas wuxuu 7 xubnood ka eryey guddigii xalinta khilaafaadka markii uu soo baxay go'aanka ra'iisul wasaaruhu waxay kooxda madaxweyne farmaajo ku cadaadiyeen guddigii inay ka hor yimaadaan go'aanka ra'iisul wasaaraha waa sameeyeen guddigii shaqadaas laakiin cidna uma joojin hadalkooda kadib waxay u dhaqaaqday kooxda madaxweyne farmaajo inay isticmaasho guddida doorashada ee heer maamul goboleed iyo midka heer federaal waxay ku cadaadiyeen inay soo jeediyaan in doorashada la joojiyo waxaa warqad soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal maxamed xasan ciro isagoo xiganaya guddoonka guddiyada heer maamul goboleed markii ay soo baxday warqaddaasi lagu joojinayo doorashada waa la isqabsaday waxaa iska dafiray inta badan guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed marka laga reebo guddiga maamulaya doorashada galmudug ninka madaxda ka ah guddiga maamulaya doorashada galmudug iyo ninka madaxda ka ah guddiga doorashada ee heer federaal labadaba waxaa lagu eedeynayaa inay toos uga amar qaataan agaasimihii shaqada laga eryay ee niisa fahad yaasiin xaaji daayir oo isaga la sheegay inuu go'aansaday inuu doorashada joojiyo wax walbo ay ku qaadato markii qorshaha guddiyadu shaqayn waayeen waxay kooxda madaxweyne farmaajo adeejiyeen taliyaha ciidanka badda oo isagu meel fagaaraha ka aflagaadeeyey ra'iisul wasaarihii dalka isagoo haddii uu wax gudbinaya awoodo inuu marsiiyo hannaanka dowladda xalay waxaa isna warqad soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka xasan xuseen xaaji warqaddan oo ay sax ahaansheeda noo xaqiijiyeen xubnaha xukuumadda federaalka ah wuxuu wasiirku taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amraayaa in arrintan la baaro kadibna uu tallaabo qaado arrinta la baaraayo waa kiiska dhulka ee taliyaha baddu ku eedaya ra'iisul wasaaraha wasiir ayaa amraaya in la baaro ra'iisul wasaarihiisii farmaajihii kooxdiisa ayaa la sheegay inay isticmaaleen wasiirka gaashaandhigga sida muuqata ra'iisul wasaare rooble waxaa ku soo socota dabayl xoog leh haddii uusan qaadin tallaabooyin degdeg ah oo ay dhacdo in yadda lagala hormaro wixii uu dib ka sheego macna ma samayn doonaan ayay leeyihiin dadka isha ku haya dagaalkan cusub farmaajihii kooxdiisu hadda waxay jiraan dhanka maxkamadaha iyo xeer ilaalinta waxay isku dayayaan in rooble la soo eedeeyo kadibna uu farmaajo soo jeediyo inuusan xukuumadda hoggaamin karin inta ay dacwaddu ka dhammaanayso oo mahdi guuleed uu sii wadi doono shaqada haddii ay tallaabadaasi qaadaan waxaa u sawiran inay doorashadu istaagi doonto rooble fadeexoobi doono uuna baaqan doono shirka golaha wadatashiga qaran oo uu farmaajo ka walaacsan yahay in lagu burburiyo labada deegaan doorasho intaan halkaas la gaarin dad badani waxay qabaan inay ra'iisul wasaare rooble u furan tahay inuu eriyo dhammaan wasiirada hawshan ku lugta leh sidoo kalena uu shaqada ka qaado taliyaha ciidanka badda uuna maxkamad u diro haddii uusan rooble dhiirin isagaa noqon doona ninka dhexalkiisa la qaybsado kooxda madaxweyne farmaajo waxay fahamsan yihiin in awooddoodii guddiyada la wiiqay shaqada kuraasta reer waqooyiguna aanay siday rabeen u socon sidoo kalena ay adkaan doonto in fahad kullane cabdiraxmaan dheere iyo dhammaan xubnaha farmaajo madaxiisa u dakanaysan inaanay kuraas soo qaadan karin oo uu roobleh ragga qaar jidka u taagan yahay sidaa darteed hadda waxay isku diyaarinayaan inay abuuraan xaalad burburin karta doorashada oo dhan maxay kula taa adiga